أنا وحان لجرا والدين تم سانكو شاقه وحان هاي والد وحان هاي عابي واتهي ان عبد الرساق وحاة جرا ورر ان اي بلشادة قاركم بدي سلاد احماريان اما ليدون كو ايدين يباني راهو تاسو ان ترتم كاقو وصلك كو هايو ارمال الحريرة قادة وحان دبضان او لوغو حد قد بيه او وليبا لوغو حد قد بيه لو عاي محاد دين وتاقر سنتين فلن وحان إذن لا كداية بالله عليك قبلها تمه جيدسان كداية قبلها عاد انت أسو كريستان يوتيوب رضا العقدك بحسان وصوع عايسان كداية ضدك أدن سبادك عايسان كداية وحاسي وح نظام أما عود لقرات سوما الله حالتر هذا ننداد قادة حمب عسقي هبل كرسي بأو حرن عد كرسي أو حرن تهي عد كرسي أو حرنان مجرده نسيب دور سنة كلا صوع دافي 2023 سنة كان كل جرنا هدا 2024 een labadii shakhsi ugu horeysay ee magaalada Columbus ee halka milyan qof ku nooshahay lagu dilo waxay ahaayeen wiilal Soomaaliya een xisbiga dimuqraadigu waa xisbi weyn xiriir intee leeg Biden ka dhaxay waa Soomaalida from low ya aday ilaa raaska moon inta u dhaxaysa kasoo jeeda booskan haatan waxa ku fadhiya wiil Soomaali maray tolaayay Soomaali weeye taayado ee tolaayay reer Hebel ama waxaan rabaa inaan u sheego shacabka degmadan degan intii ay codaysay inta ay codayn doonta intaan ay codayn iyo intaan ay codayn doonimba inaan idin matali doono inaan idin dhageysto kamida wadooyinka xaafada mara waxaa loogu magac daray Sayid Maxamed Cabdi Xasan aan adiga iyo tiimkaaga waxa la idin ku eedeeyaa inaad arrinka ka soo horjeedaan arinta maxaad ka leedahay in maanta la yiraahdo tiimkaaga Sayidkii ka soo horjeeda waxaan arkaa waa rafasho sunnaa duu ilaahay raadana waxaan ka shaqeyn doonaa sidii aan ugu magacaab lahayn wada toosa wadooyinkan waa weyn ee magaalada kamida tan ku soo dhawaada oo haa Somali TV magacaygu waa Bashiir Taajir waxaan idin soo gudbinaynaa wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno Cabdirsaaq Diini oo kamida dadka u tartamaya kursiga xildhibaanimo degmada saddexaad ee gobolkan waa haayo Cabdirsaaq waxa uu marti noogu yahay barnaamijkeena haldoorka bulshada ee waa haa Somali TV Cabdirsaaq ku soo dhawow oo haa Somali TV iyo barnaamijka shir wadaw ahay waa maadsan tahay Cabdirsaaq waxa tahay nin dhalinyaro ah aqoonyahana haddana ganacsada ah haatan si ku soo biiray dhanka siyaasadda waa kuma Cabdirsaaq Diini shir wa maadsan tahay marka koowaad waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaan kadib Cabdirsaaq Diini loo soo garan ogahay Cabdimaalik Diini waa aabe ku dhashay dhulkeenii hooyo ee Soomaaliya barigii la soo qaxay ee 1990-kii isagoo dhallaan yara u soo gudbay dalka Kenya waxbarashadiisii dugsigii hoose ka bilaabay Kenya and then familkiisii ay u soo guureen u soo haajireen dalka Mareykanka waxbarashadii hoose dhexe iyo high school ilaa jaamacadna ku qaatay dalka Mareykanka waxaan ahay aabe waxaan ahay family man tobankii sano u dambeysay la soo dhaafay waxaan ka shaqeynayaa private sectorka oo waxaan ahaa ganacsade wixii inta ka horreeyayna waxaan ka soo shaqeeyay meelo badan oo ay ka mid yihiin Ayrta Jaban Family Services waxa kale oo iga horreeyay intaan Ayrta soo wareegin waxaan la shaqeyn jiray hay'ad la yiraahdo CRIS ama Community Refugee Immigration Services hay'adda oo malahan isla yahay dadka magaalada degan in badan oo kamid ah way keentay oo dalka Mareykanka gaar ahaan gobolka Ohio specifically magaalada Columbus ayay u sabab ahayd inay yimaadaan haddii la yiraahdo marka Diini waa ninkan waa tahay waxaan kaaga mahadcelinaynaa faahfaahinta aad naga siisay shakhsiyadda Cabdirsaaq Diini bal waxaad nooga warantaa maxaa kugu dhaliyay kursigan aad u tartamayso waxa igu dhaliyay haddii aan mid iyo laba ka yiraahdo waa arrimo badan marka koowaad saan sheegay waxaan ahay aabe markaan arkay in xuquuqdii aabanimo ay aan lahaa ee waalidka kale ee degmadan degan ay lahaayeen lagu soo xadgudbay ama loo adeegsanayo ajende ka duwan in waalidka ay marti ka noqdaan ubadkooda wax la barayo ubadkooda sida loo tarbiyeynayo markaan arkay tashkiilin badan oo ubadkay ku socota oo dadkii aan dooranay ay horboodayaan weeye waxa igu dhaliyay mid ka mid haddaan iraahdo haddaan sheego inaan u soo istaago xilkan xildhibaanimada inaan yacni Soomaalida xukuumadda daad intaan ku soo gelin baa la iska moosaa
وحكروا يقول لي سدان أكسون هاي دقمدن وحلا يرد جام على سجى أدي أدبو دتك هوب كشر عذر هذا وتم مع مسدا فضت كسوه ليا وقبضين هدي أن أرنتاس كسي يرد هذا نسيب در سنة كل صار دافي 2023 السنة كنا كل جرنا هدا 2024 لبدي شخصي أوجه رسي مجال هذا كولومبس هل كم اللي نقف كنا شهيل لوجدلو وحياة هاي نقول الصوماليات waxa lagu dilay degmadan waxa lagu dilay hubba lagu dilay sharci darro ah lagu haystay marka arintaas inaan ka hortagno oo hubka sharci darrada lagu helay ama sida fudud lagu helay oo aadan u lahayn permit aadan u lahayn balki license inaan ka hortagno oo la sameeyo background check qofka uu at least uu hubkii sida uu isticmaal lahaa training u qaato waxa kale oo kamida affordable housing markaan eegno dadka waayeelka waliba yaani sodan boqolkiiba sodan waxay ku bixiyaan income ka soo gala credit ku bixiyaan credit ba saayida bisha bisha ka dambaysay si siyaadaysa inflation key ba saayid noqday cuntadii haday noqoto gaaska haday noqoto yani daily life key ayaa us sarakay income key dadkan waxba iska ma bedelin taasa kamida waxa kamida overdose ka wax la yiraado in badan oo kamida dhalinteena ayaa waxay qaadanayaan daawooyin si qaldan u qaadanaya daawooyinkaas oo sababa inay u geeriyoodan degmadan kuma yeelan rehabilitation center aan meelo lagu dabiibo oo lagu dhaqo dhalinyaradaas oo kale aan anaga Soomaali hadaan nahayna waxaan ka dhignay stigma oo yaani qof kasta inuu wixii qarsado Soomaalida waxa tarada waxaad qarsato way ku qorsadaan marka arrimahaas oo kale inaan dawladda tagno oo budget ka keenno oo goobo la furo lagu baraarujiyo dhalinta lagu baraarujiyo aan rehabilitation center lagu sameeyo lagu dabiibo lagu daaweeyo inta ay ka badan ayaa igu dhaliyay inaan soo taago xalka xil dabanada degmada saddexaad ee gobolka Nahay oo maatsanta sida la wada ogyahay waxaad u tartamaysaa in xisbiga dimuqraadiga in xisbiga dimuqraadigu waa xisbi weyn in dabcan in adigana waa markii ugu horeysay oo aad siyaasadda ku soo biirtay xisbigan xiriir intee leeg baa idan ka dhaxay that's a good question and waligeey horta aniga intaan codeynayay ama aan citizen noqday waxaan ka mid ahaa xisbiga dimuqraadiga and I've always been a democrat xiriirka marka naga dhaxay waxa weeye inaan haade qof dimuqraati ah oo xisbiga dimuqraatiga ka tirsan ilaa intuu dalkan qaatay dhalashadiisa aan xisbigu waa xisbi ballaaran aan mabaadii guud labada xisbiga ee dalkan isku haysa jamhuuriga dimuqraatiga way leeyihiin marka mabaadideeda marka aan dib u eegay markay noqoto waxyaalo badan waxaan kala simanahay ama aan yaacni iskaga dhownahay xisbiga dimuqraatiga midaas ayaa sabab inaan noqdo xisbiga dimuqraatiga xaafadan ama degmadan aan deganahay aan boqolkiiba 80 hadaan irahdo oo xisbiga dimuqraatiga qof republican iska ma soo sharaxo aslan ba sida la wada ogyahay wuxuu sameeyaa xisbigu marka la tartamayo doorasho timaado waxa la yiraahdo endorsementiga ama in ay qof taageeraan aan endorsementigaasna hadii uu jiro wadno sheegi kartaa hadii ay dhacday marka in shakhsi kale ay endorsement u sameeyaan arintaasi maxaa caqabada waa ay kugu yeelan kartaa horta waa run xisbigu aslanba qofka marka ku fadhiya ayay siin endorsement iyo sida oo ay tahay maalintii ama goobtii lagu bixinay endorsementiga waan tagnay natiijo fiican baan ka gaarnay marka qof endorsement haysta ma aha macnaheedu ma aha inaan la tartami karin ama inuu guuleysanayo dad badan oo endorsement haysta ayaa la tartamaa la challenge gareya lagana guuleysta marka with iyo without endorsement waxa wax doorta waa shacabka waxa wax doorta waa dadka degmada degan xisbigu waxba ma doortaan marka midaas waxay hab yaratay macna weyn leedahay ma jirto waxa soo baxaya ee codeynaya codkooda lagu kala baxayo waa shacabka degman degan degmada saddexaad ee gobolka Ohio booskan haatan waxa ku fadhiya wiil Soomaali Mareykan aan adiga Cabdirasaaq ahaan maxaa kugu dhaliyay inaad ku dhiirato inaad u tartanto booskan iyadoo ay jiri karaan in meelo kale oo aad u tartami karto ay dabcan jiraan waa su'aal fiican oo in doora la isweydiiyay midda koowaad waxaan rabaa inaan idiin bayaamiyo ama idiin caddeeyo aniga ku dhawaad 20 sano dambeysa waxaan degnaa degmadan qofka degma aanu deganayn iskama soo sharaxi karo aslanba degmada aad degan tahay kaliya ayaad iska sharaxi kartaa degmada aad ka diwaan gashan tahay ayaad iska sharaxi kartaa midda horta inaan degmo kale iska soo sharaxo demaba suurtagal maba haba sharcigan jabin lahaa saan ku sheegay wiilka dadkii doortaan ka mid ahaa doorashadiisii laba sano ka hor almost 2 years ago 2022 dadkii u codeeyaan ka mid ahaa
inaan maanta la tartamo oo aan yaani kursigan kooda tartano keep in mind waxa uu soo la tartamaysa shakhsi aan Soomaali ahayn gabadha aadana waxa uu sababa waxaan u dooranay completely bananaanka ku istaagay yaani codkii aan ku dooranay shalay ayuu maanta anaga iyo ubadkeeni iyo community geeni dib ugu adeegsaday aan sababta ayaa u sababa in aan ku challenge garayo kursigan waayo hadii aanan ku challenge garan waxaan rabaa example inaan noqoto shaq si waliba oo Soomaali ah ama degmadan ama degmo kale laga doorto hadii uu ka leexdo wadiiqadii lagu doortay oo uu jeexo wadiiqo qaldan oo ubadkeeni u qaldan oo rendisinkeeni u qaldan oo jiilka dambe u qaldan wadiiqadaas inay ku foofaan oo waxaan dhaqankeeni iyo diinteeni iyo akhlaaqdeeni ka soo horjeeda oo u horseedayo waa la tartamaya waddanka ma aha meeshi hebel kursi baa u xiran cid kursi ay u xiran tahay iyo cid kursi ay u xirnaan karto ma jirto ota Cabdirsaq waxaad ka dhawaatisay in baahiyo badan ay jiraan iyo sababaha ku kalifay inaad ku booskan aad u tartanto aan isku xisbi ayaa tihiin tartamaha kale iyo tartamaha saddexaadba maxaad ku soo kordhin kartaa hadii aad ku guuleysato booskan maxaad ka bedeli kartaa hadii ay jiraan mabaadi'o u dagsan xisbiga aad u tartamaysaan waxa ka bedel kara mid koobaad oo ah inaanan codkiina laydiin adeegsan oo dib isla kugu soo laaban oo aan lagu dulmin ummad Soomaaliyeed ummad muslima markay hadda noqoto Palestine oo kale markay noqoto ama Pakistan ha noqoto ama yaani Ukraine ha noqoto dad shacab oo maxasa oo hooyo iyo dhalana oo la duqeynayo inaan codkiina loo adeegsan oo aan lagu taageerin taasan soo korinaya ballan qaadaya waxaan kala ballan qaadaya wax allaala wixii sharci ah oo legislation ah bills ee yimaada assemblies ee aan u arko in ubadkayaga iyo dhaqankayaga iyo diintayada yaani threat ay ku tahay inta aanan go'aan ka gaarin inaan kula soo laaban doono oo aan qaban doono town hall meeting inaan masaajidi waalidkii dadka degmadan degan aan u soo bandhigi doono yaani wada hadal aan ka yeelan doono wixii markaan nala quman ee dadka degmada degan ee waalidiinta ah ee masaajida ee loo arko wax aanan gaf ku ahayn dhaqankayaga diintayada iyo akhlaaqdayadaba inaan ku dhaqaaqi doono intaas ma ku siinaysaa in waqti iyo gaab ama maaragtay in fursad aad dadku ugu la soo laabato hadii codku uu yahay mid miiska saaran ee maalinta la goynayo in maxaad ka yeeli kartaa arintaas waa su'aal fiican horta beelka markii la soo propose gareeyo qofka waqti dheer buu haystaa inuu beelka soo akhriyo sharciga sanoo soo akhriyo inuu ka soo baarandago inuu dadkiisa kala soo tashado yaani waxay ka mid tahay process ka mid tahay wax inta maanta la keenay maanta ba loo codeynayo ma aha qofka waqti buu haystaa waqtigaas uu sharciga soo akhriyo dadkiisii ama constituents ku matalay dib ugu la soo laabto markaasna qofkana at least waxa uu furan laba saddex dooqba uu furan inuu kula soo laabto inaan kula soo laaban waayeelkii inuu u codeeyo bilkaas ama legislationkaas inuu ka codeeyo ama inuu ka aamuso marka wax qasab la yiraahdo xisbigan waa ballaaran yahay waa dalad ballaaran cid waliba iyo koox waliba ay ku jirtaa kursiga degmadan ma noqon doono kursi ama shakhsi ma noqon doono personally aniga aan noqdo waxa la yiraahdo rubber stamp yacni qof meeshi la rabo danta la rabo laga fashado ahaan maayo dadka degmadana u ogolaan maayo in codkooda uu noqdo cod rubber stamp aan waxaan soo laabanaynaa dhinaca doorashada aan adiga iyo shakhsi kale oo Soomaali ah ayaa kursigan u tartamaya iyo qof saddexaad oo aan Soomaali ahayn aan dadkana waa la kala riixanaya aan ma la oran karaa kala riixashada labadiina ee dadka Soomaalida oo kamida dadka lagu matalayo kursigan waxay fursad siin doontaa qofka saddexaad ee Soomaaliga ahayn labadiinuna aad meesha ku weydaan waxba arintaas ma keeni kartaa in codki Soomaalidu uu qaybsamo halkaana labadiinu midna uusan ku helin wax guul horta anigu urku baale maahi wax bar dhic doona laakiin saadaashan arka saadaasha walaalay waxa weeye cod Soomaaliyeed oo kala qaybsamaya ma jiro yaani shakhsiyaad yar way jiraan oo qalad dad aad arkayso toosa qof ugu helinaya ama ku garab taagan laakiin Soomaalida campaign-kayaga ama team diin markaan iraahdo waa Soomaalida from low ya cadde ilaa raaska moon inta u dhaxaysa ka soo jeeda waa Soomaali diverse
وصومالي انت بدن عن أورانك ربقول كي بس عاشنا ديسنا كبر نيمبا إني جرب تاجيني هين حقة إني جرب تاجيني هين تيم ديني إني جرب تاجيني هين وهيلنتا أوبت كودا دقن كودا مستقبل كودا تشيل قدم برنديسم كودا يعني إني جرب تاجيني تديني هين تاسع أمسنا هاي مركع عدك لقيب سامي مجرو كرسي جام وحنا أمسنا هاي أما ويلك الله ترتميو أما أنا جمت كايا كصوب حدونا لكن we're very optimistic إن أنا كصوب حدونا يعني الشعب كبقول كي بس عشان هدي أنا كبنين دقمدن دقن وليه بسpecific للشعب كصومالي يأجانب وحي جرب تاجين حق جرب تاجين بطاي إن أزق وحي ترى إن وحيابو إن دحصون يوحياب بنان كيالا وحيابها بنان كيالا وحاكم إذا إن سكول هذا الغصة دري إن عشرة الحريرة إن قوم لو إن ماذا إيه وحيابه عن رقم كإيه دين الإسلام كا إذا رقم كصومالي ده عن كوه بونين إن أرمهاس هدي النقطان كوا سلك كوهايا إن مبادئ حزب قاعدو ترتمي سيد المقراد قا ما حدو ديار ستينات كوه ارتماد إن سان كوشة جبا حزب قو ودلاد بالعرين وي حزب قو قفنا قصب كماله سيدو عذين لها قف كصدح حبشن بقى وفرنسا ده حدا كوشة جا إنه عذيو إنه كعذيو إنه كامسو أنا جو وحال لجرا والدين تم سان كوشة جبا وحنا هي والد وحنا هي أب عرور تهدا تربية هذا يسأل بس كسكول كله وده جيو عندنا مرتي إن أنا وقنا قلنا دوني مايو أنا جم أقول له واحد جرب تاجنا هاي والد كان جرب تاجنا هاي أنا والدة إذا واحد دوني يا إن جرب استكتن أبد كينا أولادين إن جو حزب جا كم ذا أي أنا كو قصبان واحد ولا حزب جا وسوجي ديو ده أنا زدنا شخصي أنا ترادني إنه يعني أذا قاعد حكوبة سنين أنا جو حنا مسنا واحد صاد دوران دونا واحد دورته إني يهين كونستيتشنس كدكان دك مدن صد هذا قبل كهاي إيجان مثليا موقف كذا عن مشا كويمد إن أنا إيجا كهيه ليه تيجي سوق مسنا واتهاي إن عبد الرزاق واحد ترى ورر إن أي بلشة قارك من ذي سلطة حمريان أما لا يدون كو أيضا هنا يبقى أنا راهدو تاسوا إن ترتم كاغو وصلك كهايو أرمل الحريرة قبيلة ده أردام حتى لا والله ما بحلو قصله سيدان نيشة جايبا هدي اعتماد قوب تعود بحنتا وحد أركيسة أو حقيقة تيم ديني دفك كترسن إنا يسوق الجران صومالي أو إذل لو يعدك صوب الله وتو إلا رئيس قنبوني إنت ودح حيث صومالي ككومن يعني لو غدا إنجليز كما ما بحاجر تلي إلى هذا the pot calling the kettle black يعني قفك إنا تكو أكيوز غريسو وحي أدقي آتهاي إنقو أنقو قبيالات شقكم مليه دد با هذا شلي للشيء قبيلة للشريين أنا قبيلة للشرمايو بشيء ده واسو مالي دد كدق مدن دقن دد كاسا إجرب تاجن دد كاسا معيق وده هاي دد كاسا هيل كود الدنيا دد كاسا عدك الدنيا ولا بيل جار أنا كدونين ولا جيف جار أنا كدونين ولا راس جار أنا كدونين سو مالي وحماش إسكوجي مد تيم كييجا كترسن أو صدق كوش هذا سو مالي أورين إسكوجرته دد كاسا إجرب تاجن قبيلة دو مشي قبل لابتي مشي كل ما تنا طلع أي نين جرى هذا سومالي حتى هذا نين تاد قاعد حب عسقي مركا طلع أي سومالي وي تايدو طلع أي يارير هبل معها عبد الرزاق إن مركا لقتك سومالي ده إن حرير كألا اللي دهين قومي ده هكلا أما ضدك كلا يعني سومالي ده هين إن وامد إنتلك سيفو إن أولي إنه دور الشد ونقضه مد أن سومالي ده كلي خصين إن أولها هي قد دور الشد waxa uu u dhaxeeyaa ama waxa uu ku saleysan yahay dadka degmadan degan een sinjiyad waliba ka soo jeedaan diin waliba ay ahaadaan een dhaqan waliba ay leeyihiin dadka aan matali doono waa Soomaali dadan Soomaali ahayn oo Islaam waa Masiixi iyo dadan diin ba haysan intaas aan u dhaxeeya intaas aan ka campaign gareey intaas aan gurihooda ka qaracnay intaas aan la kulanay intaas aan codkayga weydiisan codkooda weydiisanayna Soomaali iyo dadan Soomaali ahaynba waanu taaganahay wayna ka dhex muuqdaan team diini dadkaas oo idilba kuwa Soomaali iyo kuwa Soomaali ahaynba dhawaan mid ka mid ah xaafadaha ay Soomaalidu u badan tahay ee magaalada Columbus wada ka mid ah wadooyinka xaafada Mara waxaa loogu magacdaray Sayid Maxamed Cabdulla Xasan aan adiga iyo teamkaaga waxa la idin ku eedeeyaa inaad arrinka ka soo horjeedaan arintaa maxaad ka leedahay again waa wax lagu qoslo weeyey
سيدك وهلية سوماليات ودلوا هو مقعدري وجرت هذا مجرته يعني النقصان بيكوتا هي إن مقعي سيدك قفك هي بدلة كرامة بدلة هلية سومالية هي ما اللوقة بور هان وده هوست هذا مقعي سيلو قلجيو أنا قول حنا مسنا هي سيدك إنه أقلمه وده إن لوقو مقعابه واحد تمبرارية أما لو يقان سيرمونيال أو وليبا دور بالكدب لفوجين دونو هدي هذا خرسيت وحا يصير قصاقرتي وحاني هو سيرمونيال سيد كوناك بان لجعلا هدي يمر كان قولي سنة هدو إلهي رادان وحا كشاقين دونا سيدي أن أغو مقعاب لهم ودد توس ودوين كان واوين مقالة كمدا مركا سيد كا تاريخ دي سي يوم حال لي رادا إنو هلية سوماليه تهلوين كيسيبا dad ki samay wa la yaqaan marka in maanta la yiraahdo teamkaaga sayidkii ka soo horjeeda waxaan u arkaa waa rafasho waa taa Cabdirsaaq sidaad sheegtay waxaad ahayd qof ka soo shaqeeyay dhinaca arimaha bulshada caafimaadka iyo taakulaynta dadka faamilada ama qoysaska ah ee taagta daran haatan siyaasada ayaad ku soo biirtay hadafkaagu ma inaad booskan ka riixato shakhsiga ku fadhiya haatan ba mise siyaasada waxaad ka leedahay mustaqbal iyo maaragtay waaye dambe siyaasada horta intaana oo soo tartay min kursigan dowligeeba waa jaclaa waan ku jiray aan riixasho wax la yiraahdo ma jirtee waa saxid kursigan waa la saxayaa kursigan matalaadi dadka degmadan degan matalaato saaraf yaan u noqon karta shacabka degmadan degan ayuu helaya haduu ilaahay yiraahdo wixii inta ka dambeeya de waxa laala wixii shacabka degmadan degan fikrada talaa anigu waxaan ahay qof dhagan nool anigu waxaan ahay qof maskax furan anigu waxaan ahay qof aanan yaani kaliyi taliye ama maxaa la yiraahdo qof kaliyi saxna isku ma arko I don't know it all idinka aad ka doonaya taladiina idinka aad ka doonaya inaad tusaale fiican u noqotaan degmadan iyo ubadkayaga jiilka dambe diyaar baan u ahay inaan idin dhageysto wixii aan ku qaldanahay bini aadan baan ahay bini aadanka waa qaldami karaa inaan yaani saxnaana diyaar baan u ahay haddii aan u soo laabto shakhsiga aan ku wada tartamayno kursigan degmada saddexaad ee gobolkan Ohio ma jiro hal bill ama one legislation ee uu propose gareeyay ama ka sponsor gareeyay ee u daneynaya dadka degmadan degan ama muslim ahaadaan ama masiixi ahaadaan ama soomaali ahaadaan ama qol kale ahaadaan yacni taasi waxay u tahay xaqiiq إن أنا مش جرين هبا يرات وح وحترة أو دفكاس أدنينية بل سو حاجرة شروع بدن أو كو يلبو يصدح الأورانية أو وح كبر بوز جريي أما كو سبونسر جريي دب كوة دفكا دق مدن دقن دب كوة بربارين تاولاد دودة حددية أما قاضية والدك دوركي والدك كولا هايين بربارين توبت كودة ولا ليسال الله سعطان degmadan saddexaad boqolkiiba soddon dadka ku nool waxay la nool yihiin saboolnimo boqolkiiba konton waxay qarka u saaran yihiin saboolnimo markii aan fiirino degmooyinka kale ama gobolkaba ha noqoto boqolkiiba soddon meesha ay saboolnimo la nool yihiin stateku waxaa weeye boqolkiiba saddex iyo toban boqolkiiba konton meesha ay qarka u saaran yihiin saboolnimada stateka waxaa weeye boqolkiiba soddon marka waad arkaysaa yacni wax haba yaraatee maanta loogu xisho oo la yiraahdo ha lagu abaalmariyo dee gar alle taqaanaa meesha ma taallo ugu dambeyntii rajada aad qabto inaad kursigan ku guuleysato waa mid intee leeg rajadu waa 100% dee masabka ilaaha bixiya wuxuu ilaahay qorana ciidina diidi mayso dafiri mayso laakiin markaan qiimeynay daatada markaan qiimeynay sida hawshu socoto markaan qiimeyno codadka soo baxaya so far aan tuhmayno inay codadka yihiin rajadayadu boqolkiiba boqol weeye waxaan rabaa inaan u sheego shacabka degmadan degan intii ii codaysay inta ii codayn doonta intaan ii codayn iyo intaan ii codayn dooninba inaan idin mateli doono inaan idin dhageysan doono koox yar meel igu xiran mayso hadduu ilaahay yiraahdo waxaan u dhaxayn doonaa dadka degmadan degan waliba mid haddaan sii yiraahdo waliba sii fugeeyo soomaali badan waxaa jirta degmadan aan deganayn soomaalida badan oo waliba degmadan aana deganayn laftirkiina wax allaala wixii aan ku caawin karo wixii tala ah wixii tusaale ah
وانت كجيسني إذا واحد وصل بيرن كريسان ديار بانو هاي وحنبلا قاضي إن سيدي هراء ودعدي أن نقول دون شخص مال وحرن كحير وأصو تفحيدتي إن كلا قايسو دقمدا دتك دقن وليبا specifically شعب كصوماليات دقمدا دقن وحربا إن ندين شغو ندو إلى هي رادو دورشة وحكوك تهي سقالي طبعا كبشن صدحات بري يبرد دنبابا ويكن ديغا وحن قون دونا ويكن ديغا وقوه ري اللو عدايو سر ديدو فرنتهي وحي فرنتهي 8 a.m. to 4 p.m. دو الهي رادو فلان وحان دونيا اناد صوب بحدان اناد عديسان اناد اوباد كينا بدبادسان داقن كينا ارنديسن كينا دنبابا اناد بدبادسان اني اذا نقفنا اوه اللي قبيالد انا وعدنا كقدوني معي قبيالد مرتكا كما اينا اوه لسو وحان دونيا شعبك صومالي سادين شغي شعبك نقرب تاغن وفرم لو يعد تراز كمون انتو دحيسا فلن صباحا عذية دين وعذية وبد كين وعذية مدة كلا أن آخر كان ربو إن كل هذا الدار منا وحوي وحان أركاد بدن وحي صورة حماية قبيلة ذينية قبيلة الله الشرية ورانا قبيلة الله الشر مايو فلن وحدي لسان دمر كأد أوقف لسان أنا جو حن قصبر باري حلي أن قرأت سدي د شيوخ دايو اسم دايو هوانك يو عرورت يو برم جيدة هنا لو واحد جدبن هذا وحنا أركي يا جبر بدن أو لو واحد جدبيه أو ولبا لو واحد جدبيه الله عاي محاد دين وتاجر سنتين فلا وحن إذا لا هي كداية بالله عليك قبلها تم هجيد السنة كداية قبلها عاد أنت أسوق كريستان يوتيوب رضا العقد كوب حسان أسوع عاي السنة كداية ضفك عاد نصبر ضك عاي السنة كداية وحاسي وح نظام أما عود لجورات سود معها يعني قفك إنه هيركا جارو وحيكون تصيصة تد يعني give up سمي مركب ولا ليالو تد إهلا ليهاي تد سلام عليهاي تد صوم عليه ليهاي دور الشدو سي توسا أو قمن أو النظيف هؤلاء عدو وحن كل أتكون جرب ودان وعيد يقبل هذا عايسان يقدر تبرد سكر سن إنسان تد كنا سبب ذاتك عايسان يتمها جيل سان please stop that وطهي داود يالكاسي وحوها عبد الرساق ديني أو كم إذا ذاتك وترتمية كرسيجا xildhibaanimo ee degmada saddexaad ee gobolka Ohio barnaamijka intaas ayaan ku soo gabagabeeyayna anigoo Bashiir Taajir ayaa la socodsiinay tan iyo kulantideena dambe sidaas iyo nabadgelyo aad baad u mahadsantahay Cabdisa iskuulada Horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuulada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal afar xarumood oo ku yaala wadada Morris Road oo kala dugsiga hoose midka dhexe iyo laba kuwa sare waxa ka go'an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hoggaamiyasha mustaqbalka ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan talaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada aadistooda iskoolada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan mustaqbal leh fursado aan dhamaad lahayn hadafkeena halkan waa bixinta heerka ugu sareeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin barnaamijyadeena Robert Isku waa hal abuurka ka dheerada fasalada deeqaha waxbarasho ee dalada concept waa kuwa lagu kobcinayo sarada loogu qaadaya ardayda waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyagoo dhigta dugsiga dhexe kuwa college kana iyagoo jooga dugsiga sare I started getting like some credit. Waxaan helay dibcaha college ka kor inta aan aadin college ka. Runtii waa fursad muhiim ah in aad hesho shahaadada college ka adigoo dhiganaya dugsiga sare. It's a great way for. Wadada ugu wanaagsan ee ardaydu ku hormarin karaan waxbarashadooda iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada college ka. Waxaan ogahay in hadii aad timaadaan iskuulada Horizon إن عروتي إنه أهلي دونان مستقبل إفتيمايا أو ونكسن يوح برشة تيله. إسكول ده هورايزن وحيك عاونا يا نرديد اللي لسيدو ده سيب بلاشا يجو كسو قاضي يجري هودا كون علينا يهدي أي كولومبس دقيهن هورايزن معهد كسينسكي يوح برشة ضايا كولومبس.